بسم الله الرحمن الرحيم كلنا هبون صاحب يال داود يال هلكن وشبكة وراركا ربسينيس وحاد كسول واتان قضبادة وقدور كرون وراركا نذن هنانا وحاكم ذا مدحدة إيا سياسين تسومالي لان اللوغو باقي إن موقف إسكمد آه أي كيشان وحكستو وحترئي وحيال لأوكين كرقرن مدى سومالي لان matalaad gobolka banaadir iyo xeerarka dhameystirka doorashooyinka qaranka oo la horgeeyay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya dawladda Jarmalka oo Soomaaliya ka taageeraysa saddex arimood oo muhiim ah taliska booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay dil fool xun oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan hadii ee Buweno uu qadaro 80 sano kadib markii ugu horeysay oo la filayo in xajka uu baaqdo sanadkan intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoonay wararka shabakada Arabsiin iyo sanadina saaxiib yar Daawud yar markii hore waxaan ku codsanaynaa inaad subscribe ka noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada xiisaha badan hadii jeer sida joogteed aan halkan ugu baahino noqon daawadaha ugu horeeya markan qadaraday bulshada waqtahay macmiil adigada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee Bariga Galbeed sanadkan cusub ee 2020-ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiib yar Daawud yar aynu ku bilaawno madaxda iyo sidoo kale siyaasiinta Soomaaliland ayaa loogu baaqay in mowqif isku mid ah ay ka yeeshaan wax kasta oo waxtar iyo waxyeelo u keeni kara xildhibaan Xuseen Maxamed Ciige oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku baaqay in mucaaradka iyo muxaafidka in aan siyaasad aysan gelin wax kasta oo dan u ah Soomaaliland waxa uuna ku taliyay in mowqif isku mid ah laga yeesho wax walba oo waxyeelayn kara ama wax u tari kara qarannimada Soomaaliland xildhibaan Xuseen Maxamed Ciige warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa uu ku bilaabay hadalkiisa wax walba oo danteenna ku jirto in aynu raacno oo aynu ku dhaqaaqno weeyaan mucaarad iyo muxaafadba waxaa la inaga rabaa inaynu mowqif isku mid ah ka yeelano wax kasta oo waxtar iyo waxyeelo inoo keenaya maxaa yeelay waxaynu gudaheenna isku hayno iyo wax kasta oo dibadda inagaga imaanaya waa wax aad u kala fog inaga gudaheenna waxaynu doonna aynu isniraahno balse wixii arrimaha dibadda inagaga imaanaya aynu mowqif qudhaah isku mid ah aynu ka qaadano oo yaan marnaba la siyaasadeenin ayuu yiri mar uu ka hadlayay wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ka socda magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxa uu yiri dabcan Soomaaliland iyo Soomaaliya in ay u wada hadlaan sidii laba dal oo isku mid ah waa sidii loo baahnaa qaabka uu hadda wada hadalka uu u furmayna waan soo dhaweynaynaa mar uu ka hadlay khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay furitaanka shirkaas waxa uu yiri khudbadda dhinac kasta ka dhammaystiran ayay ahayd runtana wuu ka hadlay oo waxa jira ayuu sheegay ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xildhibaan Xuseen Maxamed Ciige oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka Soomaaliland matalaada gobolka Banaadir ee xeerarka dhameystirka doorashooyinka qaranka ayaa loo gudbiyay golaha shacabka iyadoo maanta la soo bandhigay gudiga diyaarinta xeerarka dhameystirka doorashooyinka qaranka ayaa maanta golaha shacabka u qaybiyay afarta xeer ee doorashooyinka ee la soo diyaariyay kuwaas oo kala ah xaqiijinta qoondada haweenka matalaada gobolka Banaadir xeerka Asteenta iyo dadajinta kuraasta baarlamaanka iyo habka nidaamka doorashada xubnaha ka soo galaya dhinaca Soomaaliland gudiga ayaa isku raacay in gobolka Banaadir la siiyo 7 kursi oo dheeri ah oo ka mid noqon doona 54 kursi ee hadda aqalka sare uu ka kooban yahay iyadoo si toos ahna u dhacday wax ka beddelka lagu sameynayo qodobka 72 ee dastuurka Soomaaliya waxaa sidoo kale ay gudiga isku raaceen qodobka la rumaysan yahay in uu dood badan ka dhalan doono oo ah kuraasta hadda ay haweenku ay ku fadhiyaan ee baarlamaanka ay u baratami karaan
oo kaliya haweenka si loo xaqiijiyo qoondada haweenka oo ahda ah 24% isla markaana 6% meelo kalena laga keeno gudiga ayaa sidoo kale kursi walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee golaha shacabka aqalka sare u asteeyay gobolka uu matalo sida cod bixiyasha gobol kasta ay u soo doortaan wakiilkooda xeerka doorashooyinka xubnaha laga soo dooranayo Soomaaliland ayaa warbixinta lagu sheegay inta laga helayo xal siyaasadeed oo laga gaaro gobollada waqooyi in xubnaha baarlamaanka ee halka matalaya ay yeelan doonaan hanaan gaar ah oo doorashada waxana gudiga isla garteen in doorashada xildhibaanada ee Soomaaliland ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho waa kan gudoomiyaha gudigaasi xildhibaan Ibrahim Isaaq Yiru oo qeexaya arintaasi wuxuu kulan la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi si ay uga dhageystaan talooyinkooda iyo fikirkooda maadaama sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal qodobkiisa 21aad farqada 8aad uu dhigayo in doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ay yeelanayso habraac u gooni ah sidoo kale waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi gudiga la wadaageen aragtiyo iyo talooyin qoran oo ku saabsan hanaanka ama habraaca doorasho ee ay u arkaan in lagu maareeyo kuraasta gobollada waqooyi talooyinkaas oo gudiga uu siiyey tixgelinta ay mudan yihiin sidoo kale gudigu waxa uu kulamo wax ku ool ah la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashada kuwaas oo ay ka mid yihiin wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay safiirka midooda yurub safiirka UK safiirka talyaaniga iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka oo la isku yiraahdo C6 plus waxayna hoosta ka wada xariiqeen dhammaantood oo ay direen noona ballan qaadeen muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorashadu iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waxay sidoo kale dhiirigeliyeen dardargelinta howlaha gudiga iyaga oo tilmaamay inay garab istaagi doonaan weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin News markan haddii aynu eegnaa dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ka taageeraysa saddex arrimood oo muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawd iyo danjiraha Jarmalka oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa balan qaaday in ay ka wada shaqeyn doonaan xalinta xaaladda adag ee ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan qadka taleefanka kula xiriiray safiirka Jarmalka ugu magacaaban Soomaaliya waxaana ka wada hadalnay heerka halista COVID-19. Daadadka iyo duulaanka anyaxa Soomaaliya waxaana sidoo kale ka wada hadalnay iskaashiga gobolka iyo sii xoojinta xiriirka labada dhinac ayuu yiri danjir Axmed Ciise Cawd. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka ayaa bishii Oktoobar sanadkii hore 2019 waxa ay balan qaadeen in ay si laba jabaari doonaan iskaashiga laba geesoodka ah ee ay ku kacaya adduun lacageed gaaraysa 67 milyan oo euro. Iskaashiga laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha oo waara iyo beeraha horumarinta reer miyiga iyo mashaariicda kale ee waxtarka leh. Jarmalka ayaa ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee taageerada joogtada ah siiya dowladda Soomaaliya gaar ahaan dhinaca ammaanka caafimaadka iyo kaalmooyinka dhinaca bini'aadinimada la xiriira. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dil fool xun oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa warka soo saaray dil askari ka tirsan ciidamada dowladda uu shalay u geystay nin oday ahaa oo ka dhacay isgoyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Odayga oo ahaa ganacsada ayaa waxaa dilkiisa uu yimid kadib markii askariga uu u diiday dalab kaga yimid askariga oo ahaa in uu siiyo xabad sigaar ah taasi oo keentay in rasaas uu ku furo waxaana askariga dilka geystay isla goobtaasi uu rabay inuu ka baxsado gacanta ku dhigay ilaalada gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo goobtaasi marayay.
قرال كوبان او كسو بحي تاليسكا عيدن كبوليسكا سوماليات ايا وحال قشاقي ناسكري قاد ديلكا جيستي وحرينيا هاي سلامار كاننا اي كسو عدان باري تانو كسابسن ديلكا لانا هور كاني دونا عدالد دا هالك وركاسي اتك داون انسان وشبكة داورار كاربسيني يسمر كان اخباراتك عالم كا سيديت سنة كدب مركي وقهريسا يا لفليا ان حاجكا وباغضو سنة كان يدو اي سي كرديان كيسسكا عابوغا كورونا فيروس سعودي عربي ايا لرجيني ان اي جوجيان اما اي ديبو ديغان سنة كان قديهيسا واجباتك حاجكا مركي وقهريسا تن يكون سغال بقول صدن إيا لبادي إنك ستو قوان كان آن ولي لشاعن أيا أمدى مسلمين تا آه لغسو ورميا إن أي كوري حيان بغرتو يذا إن أي وحبضن بحسو مرؤولها اللي يورباهين تا عالميقا آه سركال السعودي آه أيا لشاقي إن ديب ادعا كودو واقيد دا قوان كيسا وموجينيا إن مسؤولين تا أي فهمين عواقب حمضة سياسة داد إي كوهر تاقن حاجكا أما يرين تا عبر كا ديباتة دا سركال كوحاو انتاس وكود داري إن حتا حدي دقيقة داها وقود دنبايا مسؤولين تا سعوديقا إي شاقان إن أي ديار ويهن قود شاد حاجكا أو دميستيران دلال دور آه أي سن هيلي دونين بوسكا اي كغا غيب غلان وحاسيدو كلالا سادالين ايا ان ايادو حاجكا اي انتا بدن تاقي دونان دادكا محاليقا اه اي سند كان صوبتو اه جو جينتا دوليما ديدا عالميقا اه ايا سامين غاراه كو يالان دونا ودامادا اي كميديهين انديا مليسيا سينيقال يو زنكبور ايا كباق سن ايا حاجكا سند كان gudahan warkiyad ka daawanaysan shabakada wararka arabsiin iyo saaxiibyal daawud yaal waynaga inta aad ku maasantiin daawashada warkan midkiis xigeen toonidii buu kulmi doono nabadiino.